mudanayaal waxaa soo galay gudoomiyaha madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya iyo gudoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Taariikhdu marayso 6/2/2020, kalfadhiga 8-aad, kulankiisii gaarka ayaa 4-aad, waxaa goobjoog ah 188 xildhibaan. Haddaad noo ogolaatid, waxaan ku furnaynaa aayadaha Qur-aanka Kariimka. Xildhibaan Sheekh Shaacir. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءتهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم. يوم تبيض وجوه وتسود وجوه فأما الذين اسودت وجوههم أكفرتم بعد إيمانكم فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون. وأما الذين ابيضت وجوههم ففي رحمة الله هم فيها خالدون. تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق وما الله يريد ظلما للعالمين. صدق الله العظيم. بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. مدحوينها جمهورية فدرالك الصومالية مدن محمد عبد الله محمد حلبانا دقلها شعب كبرلمان كفدرالك صحافه يا مرتي شرفتك على دمانتنا. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. ما انت اي تاريخ دو تاي لحظه بش الله بعد لبد كون كو يا لباتنكا كل فدغا سديدات كلن كي سيجاركا اي افرات كورم كانغا و بقول سديتن يو سغال اجندها كلنكا و وربحن كو صابسن حاله دو غود اي دلكا يو دورشوينكا قرنكا oo warbixintaasi madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka uu jeedin doono golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka sida uu qabo qodobka 9-aad ee dastuurka ku meel gaarka ah. Madaxweynaha in mar walba uu codsan karo inuu hor yimaado golaha uuna warbixin siiyo
لبنان الشرفت لسيدة الله سعطان ومركي لبات مدحوينة هل كان وصوف فريستو أيضو وكهد ليو أرمها دورو شوينكا والله سعطان دورشدي لبدو كون إيو كو إلاباتن لبدو كون إلاباتن كو إلاباتن كا مركي لغو قد باي اللو قد باي دورشد داد بنايت مدحوينة هل كان ويميت وحوناشي إن dowlada xubnaha ka ah dawladda federaalka iyo dawladda federaalka ay wada kulmi doonaan waxa laga soo wada hadlayna ay yihiin sida wadanka doorasho waqtigeeda ku dhacda loo qaban laha kulankaasi wixii uu la soo kulmo wuxuu noo sheegay in madaxweynaha uu la soo noqon doono oo halkaan uu keenin doono kulankii madaxweynaha uu ka qayb galay marka ugu dambeeyay halkan ayaa lagu soo gabagabeeyay 17kii September dokumentigi ay ku heshiyeen ama heshiiskii siyaasadeed ee dawladda federaalka iyo dawladda xubinta ka ah dawladda federaalka xubnaha ka ah dawladda federaalka halkan ayaa laga ansixiyay waa markii labaad oo madaxweynaha oo ku soo noqonaayo baarlamaanka uu la soo noqonaayo arrimaha doorashooyinka ku saabsan madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya wuxuu ka hadli doonaa warbixin uu naga siin doonaa sida ajendaha ku qoran xaaladda guud iyo doorashooyinka ay marayaan ajendaan marka hore ansixineyna ajendaan ansixinno waa mahadsantihiin waxaan ku soo dhaweynayaa madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya si uu u jeediyo khudbadiisa soo dhow mudane madaxweyne bismillaahi raxmaani raxiim doonka golaha shacabka xildhibaanada sharafta leh baaxadda saxaafadda golaha wasiirada halkan nala jooga xukuumadda السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إلهي بام هالة وحلقا ما أنت سوو كاي كيني إيو فرصد عن قالقا وان حيصنو آن روئنا واربحين كوبا لنسيو حالد دورشوين حالد دولد وحلو دينا يا ريزوزارها ومعلمة صوت سعيدين ما ندونا لكن حالد تاجن دور شوين كا يعني ربع إن عن إن وربحين إذا كسيو حقيقة إلهي بام هاد سكالة إن ما أنت عن حرف ديو هل بانا ده شرفت له ومد حلوت كودي ولا ما ذي ونوع كا ديسمبر لبعدين تدوبة دي كدبنا عاد أنس حسين محان كورا حدا شروع وكمي دها ميزانية دا قولها أديقة دستوركا قدقة لدقالك مسماسوقة هي شروع لحريرته لدقالك مسماسوقة ولنا أد قدن إيسان واجبات كينا دستوركا وأنا قال إيسان قوانو قوان أما قوانو مسيري waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in ballanteedii aan fuliyay hadda ka hor aan iri ma dhici doonto baarlamaan awoodiisa la qaato oo ay madal qaadato ma dhici doonto baarlamaan albaabada isugu dhufto markii xilligoodu ka harsan yahay muddo hal sano ah alxamdulillaah hadda waxay u eegtahay in aan qaadanay sida dastuurka uu qorayo waxa idin bedelaya xildhibaan la doortay oo kaliya taasna ma aha cid aan asxaan ugu sameynayno waxa weeye waa waajibna saaran dalka inuusan ka dhicin firaaq dastuuri ah inuusan ka dhicin waana waxaan aaminsanahay waxa xaqiiqa ah annagu inaan nahay dal xor ah dad xor ah dowlad leh shuruuc leh iyo dastuur marnaba aynan dhageysan
shisheeye iyo waxa ay noo sheegan oo aanahay dal buuxa dal buuxa oo go'aan leh menes raaliyada en raaliyada dhageysto inta miiska garaacaysa iyo inta sacbinaysa intiinaba joojiya madaxweynaha la dhageysto nood ka qaata bis waxaan guddoomiyaha hadalkiisa aan ku darayaa xaaladan aan ku jirno hadda iyo warbixinta aan idin siinayo ma laha muxaafid ma laha mucaarad ma laha waxa weeye waa hawl noo taalla oo go'aankeeda noo yaalla ma aha goob mucaaradna ma aha waa wax naga wada dhexeeya oo masiiri ah maaha waxa uu leeyahay madaxweynaha waxa idinku aad leedihiin maaha waa waxa ummaddu ay noo dhiibtay ee nagu ammaanatay wey marka sacabka iyo qaylada dan maaha inaan isdhegaysanaa fiican go'aan baa noo yaalla masiiri ah ummaddana naga sugaysa waxaan rabaa inaan ka hadlo arrimaha doorashooyinka waxaa xeer ah sharcina ah 4 sano walbaba inay dhacdo doorasho xaq iyo xalaal ah anigoo og mas-uuliyadda la ii dhiibay inay ahayd dalka inaan ka gudbiyo doorashooyinkii la yaqaanay oo dadbanaa oo lasoo maray 2016 oo aan u gudubno qof iyo cod bilaawgii 2017 markii la idoortay waxaan bilaabay inaan ka shaqeeyo sidii dalka aan ugu gudbin lahayn qof iyo cod mabaadii aasaasi ah weeye waana wax dastuuri ah in awoodda dalku ay leeyihiin shacabka Soomaaliyeed ayna qayb ka noqdaan go'aanka dowladoodu ay gaarayso ayna ka qayb galaan doorashooyinka hadday tahay cod iyo hadday tahay in ay iyagu naftigooda noqdaan murashaxiin sidaas darteed inaanan dad kooban loo koobin ama gaar looga dhigin siyaasadda ay noqoto wax daah furan oo ummadda Soomaaliyeed kulligood ay ka qaybgeli karaan waxa aan magacaawnay guddi la yiraahdo guddiga wadaxaajoodka ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo dowladda dhexe ama FNTC la yiraahdo yaan magacaawnay oo ka koobnaa xafiiska madaxweynaha xafiiska prime ministerka iyo dowlad goboleedyada oo iyaga naftigooda soo dirsaday waxa aan siinay shaqada aan siinay waxay ahayd ama ujeedka loo aasaasay waxay ahayd in ay mideeyaan kheyraadka dalka ugu horeeyo shidaalka waxaa kale oo shaqadoodu ahayd inay ka shaqeeyaan doorashada shuruucda doorashada laysu soo dhaweeyay dowlad goboleedyada marka dambena sharci golahan uu ka soo saaro ilaahay waa noo fududeeyey shirkii bay dhabo aan isugu yeeray dowlad goboleedyada waxaa labadan ajendo yaa wuxuu noo ahaa shaqo labadii ajendana ilaahay waa nagu guuleeyey oo kulli haddaan nahay dowladdii dhexe iyo xubnihii dowladaha federaalka ka midka ahaa ay wada siixeen aanu ku gaarnay go'aan in aan dalka u gudbino doorasho qof iyo cod ah oo weliba nidaamka single constituency la yiraahdo ama hal degaan doorasho iyo doorashooyinka axsaabta badan kulligeen waa isku raacnay waa siixinay halkaas waana wada qaadanay kadib waxa aan u soo gudbinay golaha wasiiraduna waxay u soo gudbiyeen markay hawshooda ka dhamaysteen oo sharciga ay diyaariyeen golahan iyo soo diyaariyeen golahana runtii si sharaf badan yuu
waajibaadkiisa u gutay inkastoo uusan ahayn noocii ama qaabkii doorashadii aan rabnay aanan ahayn maxaa yeelay annagu waxaan rabnay hal degan doorasho oo dalkao dhan ka dhaca macnaheedu waxa weeye meelaha ama degaanadu ay haystaan cadowga al-shabaab iyo ama degaanada kale oo siyaasadda maxaan ku raahdaa ay nooga maqan yihiin kala aragtid duwanaansho siyaasadeed ee in laga maarmo oo horey loo socdo oo dalka meel walbaba uu ka yahay hal degaan doorasho uusan lahayn qofku hal meel ama hal degaan uu adeegayo aysan ahayn oo uu adeegayo guud ahaan shacabka soomaaliyeed meel kasta ay joogaan laakiin nasiib darro waxaa la magacaabay guddi iyo baarlamaanku magacaabay guddigaasna runtii shaqo badan buu qabtay wuxuuna la yimid nooc kale oo la yidhaahdo majoritarian la yidhaahdo oo ka duwan kii hore anigu runtii raalli kama ahayn waana ogaa inuu dhib la imaan karo laakiin waa idiin tanaasulay waa diidi karay waa vito garan karay ama dib baa idin kugu soo celin karay ma yeelin haddii aad garashadii iyo aqoontii iyo mas-uuliyaddiinnii aad u aragteen inuu yahay noocaas ee isagaa waa idinla qaatay anigoo ka dhex arkaaya keliya inay ku jirto shacabka soomaaliyeed inay lahaan doonaan ama lahaan karaan awood ay ku codeeyaan ay ku doortaan axsaabay u baahan asxaabihii rabaan ama shakhsiyaadka ay rabaan tanaasulkayga ugu horreeyey horta meeshaasuu ka bilowday waxaan damacnay in aan dib ugu noqonno dowlad goboleedyadii puntland iyo jubbaland yaa diiday oo yidhi waqhtigeeda ma aha doorashada noocan oo kale ah muddaan la hadlaynay oo aan damacnay inaan qancinno waa ku guulaysan weyn waxaan ku casumay magaalada muqdisho halkan inaan foolka fool aan uga arrinsanno arrintaas go-aan deg degan ah aan uga gaarno bacdamaa ay noo harsan tahay wax sanad ka yar nasiib darro labadii maamul waa diideen inkastoo kuwa kale naftigoodu annagu aanan doonayn si gaar inaan u shirno waxaan sameeyey tanaasul kale oo markii ay go-aan ku qaateen inay ku shiraan shirkooda ugu horreeya ay ku qabsadaan dhuusamareeb halkaas ay igu casumeen iyagoo iga diida halkan inay yimaadaan yaan waxaan aqbalay inaan samareeb ugu tago markii ay kulmeen samareeb one waa idin hor imid waxaan idiin sheegay in aan idinku soo celin doono wax alla wixii macluumaad ah oo aan halkaas aan ka soo qaado samareeb two waa ka qayb galnay nasiib darro puntland iyo jubbaland ma imaanin waa ka cudurda maya maxaan ku raahdaa samareeb two waa nimid waa ka hadalnay wax badan yaan meel isla dhignay waxaan ku ballannay inaan samareeb three aan ka dhiganno kulankeenna aan go-aanka ku gaarayno kadib markii aan baarlamaanka la soo tashado waa idinla tashaday waxaad siiseen green light oo ah waxba u dhibi mayso shuruucdii aad ansixiseen bal waalahan kale waxay hayaan iyo waxaan la qaadan karno la soo xaajood waa kulannay samareeb three nasiib darro puntland iyo jubbaland ma imaanin waa ka baaqdeen saddexdii kale yaa go-aan waxay ku qaateen inay iyagu diyaariyaan doorasho ka duwan qof iyo cod waxaan weydiiyey labada kale aan sugno waa raadinay waa noo imaan waayeen waxaan u fadhinay toban casho maalintii tobnaad yaan go-aan gaarnay in wixii iyagu ay ka shaqeeyeen aan sii dayno markii aan quusannay iyagii naftigoodii waxaan kula taliyey hawshaan annagu waa tanaasulayna haddaan dowladdii federaalka nahay ka soo shaqeeya wixii aad keentaan aan aragno waxna ii keena waxna qaata waxay keeneen noocaan ahayn 2016 taydiina waa laga tegey meel dhexe iyo wax soo madmadoobeeyeen waxay keeneen axsaabihii in sidooda loo sii daayo
oo tartanka lagu galo deegaanadii in la badiyo dadkii codeynayna iyagana sidoo kale la badiyo een gudigii madax banaana ay doorashooyinkana ay qabtaan doorashooyinka markii aan go'aankaas gaarnay waxaan damcay in aan Jubbaland iyo Puntland aan ku qanciyo inay nala qaataan bacdama aan sugnay 10 casho oo si kasta aan isugu dayna in la hadalno qorshahan cusub na uusan dib lahayn haddii qof yood laga tagay oo iyagu ay u arkayeen dibaad dib u arkayeen een kii 16kiina 2016na uusan ahayn waa ka biidiideen nasiib darro waxaan ku khasbanaa in aan Muqdisho ku cazmo marka Muqdisho yaan ku cazmo waa doorashadii ee heshiiskii siyaasadeed ee maxaan ku wareeraa September 17 aan go'aanka ku qaadanay taasina waxay ahayd tanaasul kale oo aan gaaray oo qof iyo codna waa ka tagay tii dhusum rabna waa ka tagay tan waa tii saddexaad marka haddaba 17kii September heshiiskii ahaa yaa keenay yaa iska lahaa yaa qoray xeerkaygu wuxuu ahaa sidii tii hore aan yeelay oo markii samareeb 3 aan joognay aan ku iri qol gala soo mid madowayst waxa rabtaan waxna qaata waxna ii keena aan baarlamaankii golaha shacabka aan ku celiyo sidoo kale aan sameeyay waxaan ku iri qol gala wax ku soo heshiiya qol bay galeen muddo waxay ka shaqaynayeen bil ku dhawaad ah waxay keeneen heshiiskii aan gaarnay anigu waxba kuma lahayn marka waxba kuma lahayn laba arrimood yaan damcay inaan ku darsado oo ah guddiga doorashooyinku inuu noqdo guddigii doorashooyinka madax banaanaa bacdamaa la geliyey dhaqaale fara badan iyo resoors badan la geliyey khibrad badan ay leeyihiin in iyagu ay qabtaan hawsha oo aan la magacaabin guddi cusub oo hadda tababar la siiyo waa iga diideen in dumarka lacagaha fiiga ah laga yareeyo iyagana waa iga diideen labadaasna waa iga diideen laakiin inta kale waa ogaa inaysan suuroobeynin maxaa yeelay haddii doorasho dadban la aadayo haddee laguma qaban karo xisbiyo laguma qaban karo waxay keeneen heshiiskii isaga ahaa waxaa qoray heshiiskaas Saciid Cabdulaahi Dani isagaa qortay inta kale waa daawanayeen waa xaqiiqa markii uu soo dhameeyey ama ay soo dhameeyeen yaa waxaan ku yiri ma waxba idinku harsan haddii waxaanan public soo dhigno oo aan ku heshiino ama ka noqotaan ma yiraahdeen kama noqonayno wixii arrinno waa helnay waana ka adkaanay waayahani waxba kama qabo waa tanaasulaay waa iga adkaan kartaane ama wax ka soo noqdaan wixiidan wax ka soo noqonaya male ee baarlamaanka nooge hala sharciyeeyo waana khasab waa saxiixina xitaa heshiis ku dhaafi maynays afgarada waa inaan qalinka ku dugno waa tanaasul kale iyada naftigeeda oo aan sameeyin haddaba hadday tahay wixii ka yimid oo dambe guddiyada sida ahaayeen hadday ahayd yaa maamulaya Soomaaliland hadday ahayd goobaha doorashooyinka lagu qabanayo intaba si aad ah ayay uga dibeed garayeen waxaad ku aragteenna saas ayay ku dhameeyeen iyagoo og waxay noqonayso iyo waxay ahaanayso maxamed mursal markhaatiyu ka yahay waxaan ku adkaysanay in guddiga madax bannaan loo daayo waa diideen maxaa yeelay waxaan walwal ka qabnay ama guddiyada la isku qabsan doonaa bacdamaa guddigan guddi qaran u yahay shaqadiisana la yaqaano dowladdaana ay soo magacaaban ay yihiin guddi dhexdhexaad ah ama ay tahay guddigan guddiga ku habboon calaa ayi xaal September 17 heshiiskii ahaa oo iyagu qorteen oo ay saxiixeen oo idinku aad u ansixiseen anoo og intiina badan inaydan raalli ka ahayn haddana nasiib darro waa diideen haddana waa diideen
waxaa diiday Puntland iyo Jubaland nasiib darro. Si kastaan yeelay waa la hadlay magacyada soo dira adduunkan ugu ceebeenna shacabka Soomaaliya san qalbi jabin idinkaa waxaan samaystay wixii aan rabay waa iga soo kaxayseen intaasoo jeer iyo transfer idin sameeyey waxaan ummadoo dhan ba arkaysay magacyada keena horeyna aan wadan horeyna aan wadno wixii khalad ah ku jirana annagoo socono oo uu socdo doorashada socoto hala soxo waalidiin waxay gaartay shan bilood ku dhawaad waxay khasabtay in aan ugu yeero shir shirkaas intaan ugu yeerin ka hor markii aan anigu ku daalay yaa waxaan u diray ra-iisul wasaaraha oo siciidani uu yiri ii soo dir ra-iisul wasaaraha aan ra-iisul wasaaraha wada hadlaynaay ra-iisul wasaarahan u diray ra-iisul wasaaraha wuxuu maxaan ku raaxdaa joogay meesha leeda garowe magaalada garowe toban beri ku dhawaad toddoba beri markay ugu yartahay waxayna ahayd inuu ku qanciyo wixii iyagu ay seexdeen oo ay ku heshiiyeen in la fuliyo ay ugu horeyso magacyadii guddiga in la soo gudbiyo waa lagu fashilmay waa suuroba weyday intaas kumayna joogsan waxaan islahaa axmed qorqoor iyo dadku isugu dhow yihiin dani axmed qorqoor yaan u diray aan ku yidhi bal la soo xaal haddii iyadoo la jabinayn heshiiska waxyaabay u baahan yihiin aan xalin karno bal ka keen dalab hadday hayaan waa tegey horey kama tegin meesha ahayd samareebe xamar yuu toos u yimid isagoo farrintii wada iyo dalabkii markii uu noo keenay haddana waa aqbalnay waa tanaasulkii shanaad waxaan ku celi waa ka aqbalnay inta saddex arrimood ay keeneen si hawsha iyo doorashada ay hore ugu socoto arrintaasi iyadana war kalaa ka yimid oo ma suuroobin inaan horay u soconno xaqiiqatan waxaan idiin sheegayaa arrimaha doorashooyinka iyo guud ahaanba xaaladda Soomaaliya ay ku jirto waxaa ku jira faragelin shisheeye xaqiiqatan anigu marna ma oranayo hebel iyo gobol hebel yaa faragelintu ku badan tahay ama ka yartahay laakiin xaqiiqada jirta waa taas weeye oo aada moodayso inaysan waxba noogu hagaagin inta badan haddaba kii ugu dambeeyey oo aan iclaamiyey oo samareeb afar aan oran karno oo kii ugu dambeeyey ah waxaan filayay haddii aan halkaas kugu tagno inaan wax isla soo dhadhaweyn karno nasiib darro iyadana ma suuroobin oo warbixintaas waa iga soo horreysay oo wasiir dube yaaba xalay shaaciyey sababihii keenay in hawshaasi aysan hore u socon laakiin rajaa jirta waxaan ku ballannay in aan hore u soconno haddii markaan ay sidaas wax naga noqdeen aan u ballanno kulamo dambana aan u samayno si aan xal uga gaarno maxaa la yidhaahdaa impaskaas ama hakadkaas na galay ugu dambeyn waxaan rabaa inaan halkan aan ka caddeeyo inaan diyaar u nahay hirgelinta heshiiskii 17-ka Sebtembar waxaanan idinka codsanayaa inaad nagu garab siistaan oo nagu garab istaagtaan sidii aan walaalahayn aan u qancin lahayn inay qayb ka ahaadaan hirgelinta heshiiskaas 17-kii Sebtembar taasoo hadday suurto gasho ama suurtogeli weydo ay waajib tahay inaan mar kale dib laydinkugu soo celiyo sidii aad uga qaadataan kaalintiina ku aadan arrimaha masiiriga ah ee dalka sida doorashada guud ee qaranka kana midka ah awoodaha dastuuriga ah uu golahan si sharci ah u leeyahay walaalayaal annagu diyaar waxaan nahay doorasho aasaaskeedu yahay 17-kii Sebtembar waxaa nooga baxay waqti aad u fara badan laga soo bilaabo July June aan iraahdo sanadkii lasoo dhaafay ilaa shalay waan oran karo muddo ka badan 8-9 bilood weeye intii aan seexinay kii dambe waxaa laga joogaa 5 bilood yaa laga joogaa
waxaa loo baahan yahay inaan hore u soconno oo aan galno doorasho, inkastoo aysan dhici doonin firaaq dastuuri, aysan dhici doonin. Idinku naftigiinna inaad la hadli kartaan waa lehen oo aad ku qancin kartaan 17-kii Sebtembar heshiiskii ahaa in dib loogu noqdo oo laga mira keeno ama laga mira dhaliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kaliya madaxweyne, horta waxaan idiin sheegayaa xildhibaanada sharafta leh, xeerosaadka la ilaaliyo. Xeerosaadka sacbna ma ogola, miisna in la garaaco ma ogola. Qofka fikirkiisa uu cabiri karaa. Kulanka annaga maanta halkan ayuu ku eg yahay. Waa fadhinaynaa ilaa madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka uu ka baxo. Aad iyo aad u mahadsantiin.